filmkan waxa uu ku bilaabanayaa Kenny waa wiil dhalinyaro ah oo jecel ardayda isku fasal yihiin oo la dhaho Dominate waana qofka kaliya asaga si fiican ula dhaqmay iskuulka ardayda kale oo dhan waxa uu kala kulmaa fowdayn qasatan Lesson iyo asxaabtiisa waxa ay jecel yihiin inay dhibaan ay dilaan wixii gaareen heer ay qabtaan ay geliyaan wiilka qashinka saas itana waa ay duubayaan si ay ugu faafiyaan fiidiyowga iskuulka oo dhan Kenny waxa uu qabaa cudur la yaab leh waxa uuna cunaa sida waraaqada iyo caagyaasha iyo waxyaabaha aan la cunin hooyadiisna waxa isku dayaysaa inay daaweyso waxa ayna ugu keentay guriga dhaqtar kasto maxayl asaga ma dhaqaaqi karo waa uuna jiran yahay dhaqtarkii ay u keentana waa uu ku guuldareysanaa inuu daaweeyo waxa uuna ku dhahay adiga waxa u baahan tahay inaad aadid dhaqtarka cilmi nafsiga markani hooyadiis ayadoo ka soo baxaysa dukaan waxay arkaysaa nin la dhaho Vlogger oo sheeganaya inuu daaweyn karo cudurrada oo dhan waxa uu imaanaysa islaan cajuus ah waxa ayna ka jirneyd lugaha markii ay lacagta bixiso Vlogger waxa uu taabanayaa lugaheeda uu daaweynayaa waxa ayna awoodaysaa cajuusada inay lugaheeda ku socoto Kenny hooyadiis ayaa u tagaysa waxa ayna u sheegaysaa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda Vloggerna asagana wuu ogolaanayaa inuu u roo cayda gurigeeda asagoo sugaa inay gaarigeeda soo qaadato oo meesha ka kaxayso waxa uu imaanaya nin la dhaho Rodog waxa uuna ka dalbanayaa inuu sii daawada uu qaato uuna ka tanaasulo awoodda uu heysto maxayla daawada waxa uu ka soo qaatay qabriga awoowyaashiisa Vloggerna waxa uu ku dhahay aniga daawada ma ku siinayo maxayla daawadan waa awooddeeda ninkan intuu xanaaqo ayuu dharbaxsanayaa odayga laakiin asaga ayaa dareemaya xanuunka Vloggerna waxa uu ku dhahay daawada nafteeda ay badbaadisay qof kasta aniga wax igeysa maag asaga ayaa dareemaya xanuunka Raddana waxa uu ku dhahay adiga daawada waxa uu isticmaalaysaa si qaldan waxaana laga yaabaa inay daawadan burburiso noloshaada kadibna Kenny hooyadiis ayaa imaanaysa waxa ayna u qaadaysaa gurigeeda wuxuu arkaa Kenny oo jiran oo jiifa waxa uuna ka dalbanayaa inuu aado musqusha daawada ayuu jeebkiisa kasoo baxsanayaa waxa uuna cabayaa daawo badan markii uu kasoo baxana waxa uu gacanta ka saarayaa xabadka Kenny Vlogger waxa uu dareemayaa xanuun daran waxaana kasoo dhacaya afkiisa sigaarka waxa uuna gubayaa cunuga kadibna xanuunka ayaa ku sii siyaadaya ilaa marka dambe uu ka dhaco oo ka dhinto Kennyna waxa uu kasoo kacayaa cudurka waxa uuna u muuqdaa qof caafimaadkiisa taam yahay intaas kadibna booliiska ayaa wacayaan wixiina u sheegayaa dhimashada Vlogger booliiskana markii ay imaadaan waxa ay qaadayaan meydkiisa kadibna ninka booliiska waxa uu tagayaa ayaga waxa uuna ku dhahayaa Vlogger waxa uu ahaa nin jiran waxa uu rabayna inuu idin qiyaamo Kennyna waxa uu bilaabayaa inuu fiiriyo dhaawaca kasoo gaaray sigaarka wuxuuna arkayaa sigaarka raadkiisa ama saameyntiisa inuu qarsoomay waxaa la gaarayaa maalinkii xigay Kennyna waxa uu bilaabayaa inuu hagaajiyo baaskiilkiisa dhaawac ayaa farta kasoo gaara isla markana dhaawac waa uureysana waxa uuna wacayaa hooyadiis waxa uuna u sheegayaa wixii dhacay laakiin ayada murmaysanays waxa ay ku faraxsantahay oo keliya in wiilkeeda caafimaad qabo baaskiilkiisa ayuu qaadanayaa waxa uuna aadayaa iskuulka laakiin waddada ayuu ku halaabaysaa saaxiibadiis Dominate ayaa u imaanaysa waxa ayna ku dhahaysaa caafimaadkaadu uu fiicnaado waa u jeedaa manatiidna sidii markii uu ka dambaysa ay ahayd markii ay ka tagtana waxa uu arkayaa saaxiibka darad waxa uuna rabaa inuu dandansado wuxuuna taagayaa maxaa saaxiibadii ula hadashay halka Kennyna uu ogyahay inuu san dareemayn xanuun oo uu ka sii xanaajinayaa caloosha ayuu ku dhufanayaa laakiin asaga ayaa xanuunsanayo kadibna rad waxa uu soo qaadanayaa alwaax waa uuna ku dhufanayaa laakiin asaga ayaa xanuunsanayo rad wejigiisa dhaawacyo badan ayaa ka muuqda waa uuna ka cararayaa meesha marka iskuulka laga soo daayana waxa uu soo aadayaa hooyadiis waxa uuna rabaa inuu ka dabageeyo xanta fareeshka ah laakiin wuxuu arkaa tababaraha iskuulka oo soo garaacay iridiisa waxa uuna rabaa inuu ogaado wixii ku dhacay wiilkiisa rad Kennyna waxa uu ku dhahay aniga ma taaban waxna uma geysan rad aabbiisna waxa uu hubaa inuu Kenny dili wiilkiisa maxayla rad waa uu ka awood badan yahay Kenny hooyadiisna macalinka ayay ka xiraysa albaabka waxa uuna bilaabayaa Kenny inuu ugu sheekeeyo wixii dhacay uu ka dabageeyo kadibna waxay bilaabaysaa inay baroobayso waxa ayna qarjuufanaysaa gacantiisa laakiin ayada ayaa xanuunsanayso asagana waxa uu bilaabay inuu dab ku shido gacantiisa laakiin wax xanuun ah ma dareemayo ayadana waxay ku dhahaysaa balan iyo qad inaadan qofna u sheegin awoodda aad haysatid arrintan ee ahaan doonta sir labadooda u dhaxeyso maalinkii xigeena waxa uu aaday iskuulka mid ka mid ah asxaabtiis waxa uu bilaabay inuu darbeeyo laakiin asaga ayaa xanuunsanaya waxa uuna dareemayaa in la darbeeyay galabtiina waxa uu tagayaa xaflad ay dhigtay madrasada wuxuu arkayaa Lesson iyo asxaabtiis oo foodanaya Dominate asagana waxa uu bilaabay inuu difaaco waxaana isu dhexgalaya macalinka waa uuna kala celinayaa markii xaflad ay dhammaatayna qof kasta waxa uu bilaabay inuu aado gurigiisa Lesson asagoo saaran gaariga saaxiibkiis waxa uu arkayaa Kenny oo ku socda baaskiilkiisa waxayna bilaabayaan inay ka naxiyaan oo gaariga ay ku cabsiyaan ilaa markii dambe baraad uu u kaxay gaariga si xawaare leh Kenny baaskiilka ee la gudoomaya gaarigana waxa uu bilaabayaa inuu dulmaro oo ku istaago baraadna waxa uu noqonayaa qofka dhintay waxa uuna ku dhimanayaa saaxiibadiis hortooda gaariga ayay kasoo degayaan ayagoo naxsan waxa ayna dhahayaan hadalka rad waa uu saxsanay Kennyna meesha ayuu ka baxsanayaa waxaan imaanaya gaariga ee wadatay Dominate ayada iyo saaxiibadeed waxa ay kasoo degayaan gaariga si ay u hubsadaan xaaladda Kenny waxayna wacayaan booliiska booliiskana waa imaanaya waxayna bilaabayaan inay baaraan dhacdada waxay dhahayaan Kenny waxa uu maraya wadada dhexbartankeeda asagaana sabab u ah inuu dhinto baraad oo shilka galo Kennyna hooyadiis waxay ku dhahaysaa waxaa raadisaa qisa been ah si booliiska aysan u ogaanin awooddaada Dominate maadaama hadalkaas horteeda laga dhahay waxa ay dareentay inuusan Kenny waxba aysan saameynayn waxaa la gaarayaa maalinkii xigay wixii rameen saaxiibada baraad oo ah Nelson iyo Tony iyo Tucker iyo Red waxa ayna rabeen inay ugu argudaan saaxiibka Tony waxay go'aansadeen inay aadaan guriga uu ku nool yahay kadib markii hooyadiis ay aaday shaqada laakiin Kenny markii uu tagay guriga waxa uu arkay hooyadiis oo tacbaan ah oo aadi karin shaqada asaga ayaana gaariga beddelkeeda qaadanaya waxa uuna aadayaa farmashiya si uu u soo qaado daawo Nelson iyo saaxiibadiisna waxa ay ku fikireen inay hooyadiis aaday shaqada waxayna go'aansadeen inay soo jiidaan dhagaxa uu gurigooda ku taagan yahay gaariga ayaana ku xireen waxa ayna bilaabeen inay soo jiidaan dhagaxa isla markiina guriga waa uu soo gadoomayaa kuukarkana dhulka ayuu ku dhacayaa tubada gaaska ayaana go'is waxaana qarxaya guriga Kenny markii uu maado waxa uu isku dayaya inuu badbaadiyo hooyadiis maadaama asaga uusan karaynin dabka markii uu soo baxayna hooyadiis waa ay dhimanaysaa Nelson iyo saaxiibtiisa ayaana dileen
weyn markii asagana isbitaalka loo soo qaaday wax dhaawac ah jirkiisa waa laga weynayaa ninka booliskana dhaqtarku waxa uu ku dhahayaa wiilkan waxa uu raadinayaa cid korsato maxayl asaga ma lahan cid iyo guri maadaama ay dhimatay hooyadiisa waxaan imaanaa isbitaalka Redcox si uu ula kulmo booliska wuxuu ku dhahay kin waxa uu haystaa waxyaabo qaas u ah awoowyaasheed waana daawada laakiin ninka booliska waa u diidayaa inuu su'aalo weydiiyo kini kadib markii ay soo gaartay dhibaatadaas kini hooyadiis markii la duugana kini waxa uu aadayaa qabriga Flogger wuxuuna cunayaa cooska ka soo baxay qabrigiisa wuxuu xanuunsanayaa waxa uuna ku siganayaa inuu dhulka ku dhaco kadibna booliska ayaa kaxinaya waxa uuna ku dhahayaa waxaan ku geynayaa guriga ogoomaha wuxuuna weydiinayaa gurigiina habeenkaas duufaano miyaa ka kacay mise qof ayaa ka qaaday dhagax meesha uu yaalay maxayla baaritaan ah sameyn waxaa ku ogaanay in dhagax meesha laga soo siibay taasna ay sababtay qaraxa meesha ka dhacay Nelson iyo asxaabtiis waxay ahaayeen gaariga daba socday waxa ayna bilaabeen inay caayaan asaga kinina waxa uu go'aansaday inuu ayaga ka arguto waxa uuna ka booday gaariga booliska wuxuuna bilaabay inuu ku sugo wabiga geeskiisa ayagana markii ay imaadeen waxa ay bilaabeen inay galaan wabiga kinina waxa uu awooday inuu qabsado fanaanada mid ka mid ah oo la dhaho Toker wuxuu cunayaa fanaanadiisa si uu Toker u xukumi karo naftiisa ayuu ku ceejinayaa fanaanada Toker Tokerna waa uu neefsan weeyahay asagoo ku dhex jira biyaha dhexdooda ilaa markii dambe uu badda ku dhex maashoodo uu awoodi waayay xataa inuu neefsado saaxiibadiisa hortooda ayuu ku dhimanayaa kinina asagoo rabo inuu dhammaystiro asxaabtiisa kale wuxuu arkayaa booliiska uu raadinaya asaga kadib markii uu ka soo baxsaday gaarigooda ayagana waxa uu ku dhahayaa sida camal ayaa idiin dili doonaa meesha ayuuna ka cararayaa intaysan arkin booliiska booliiskana waxay bilaabayaan inay baaraan meydka Toker ayagana waxay ku dhahayaan badda ayuu ku dhintay wax kale ma jiraan waxaa la garayaa maalinkii xigay Nelson iyo asxaabtiisana waxa ay joogeen labka iskuulka Kane ayaa soo galay waxa uuna bilaabayaa inuu ayaga fuudayo si ayaga ay u dilaan asaga Tony ayaa xanaaqay waxa uuna wajiga kaga shubayaa kiimiko wajiga Kanina waa uu gubanayaa laakiin isla marka ayuu caafimaadayaa wajigii Tony ayaa noqonaya mid ka gubtay waxa uuna ku dhacayaa dhulka Kani waxa uu la hadlayaa Nelson waxa uuna ku dhahayaa qira waxa ku sameysteen hooyadeeda ilaa markii dambe uu ka imaaday ninka booliiska waxa uuna bilaabayaa inuu Tony ka badbaadiyo dhimashada Nelsonna meesha ayuu ka cararayaa waxa uuna isku qarinayaa gurigiisa waxaa la gaarayaa maalinkii xigay Red iyo Nelsonna waxa imaanaya garoonka iskuulka waxaana tababaraya aabahood oo macalinka tababarka ah booliiskana ayagana waxa uu ugu baqayaa Kani aabahood oo tababaraha ahna waxa uu dhahayaa aniga wax kasta dhacaan waa tababaraya ayaga ilaa markii dambe uu ka imaaday Kani wuxuu bilaabayaa inuu cuno qayb ka mid ah dharka Nelson si uu u ciqaabo una u qirto dilka uu geysta hooyadiisa wuxuu qaadanayaa baashan waxa uu istaagayaa tababaraha iyo booliiska hortooda wuxuu bilaabayaa inuu Nelson ku ciqaabo asagoo ku shidaya makiinada lugtiisa Nelsonna waxa uu dareemayaa xanuun waxa uuna bilaabayaa inuu qayliyo ilaa markii dambe tababaraha uu go'aansaday inuu booliiska ka soo qaato biskooladiisa si cunugiisa ugu badbaadiyo ciqaabta uu ku jiro markii uu tababaraha uu ku rido xabada wejiga Kani tababaraha waa u dhimanayaa maxayl waxa uu isku dayay inuu Kani wax u geysto Nelsonna waa u dhimanayaa maxayl laakiin waxa uu cunay dharka Nelson sidaas darteedna asaga ayaa dareemayaa xanuunka Dominedna waxay ahayd mid arkaysa wax kasta oo meesha ka dhacay waxay ku qaylinaysaa Kani waxa aynu ku dhaysaa awoodda aad haysatid faa'iidada aad ka helays waxaa ka badan khasaarada ay ku geysanayso waxaynu ku qancinaysaa inuu awooddaas ka takhaluso kadibna dhammaantood waxa ay tagayaan qabriga Flogger oo qadan Redikidna waxa uu isku dayaa inuu ka soo saaro awoodda ku jirto Kinina waxa uu bilaabayaa jirkiisa inuu ruxmo Dominedna waxa ay ka baqaysaa inuu Kini sidaan ku dhinto waxay ku dhaysaa soo bax waa carareyna intaysan carareynna booliiska ayaa xabadeenaya waa ay dilayaan qabriga Flogger ayaynu ku dhex dhacayaan Kinina waxa uu arkayaa inay dhimatay saaxiibadiisa asagana dartiisa ay u dhimatay marka asagana waxa uu go'aansanayaa inuu dilo naftiisa si uu u dilo naftiisana waxa uu bilaabaya inuu cuno qalbiga Flogger ee dhintay xanuun ayuu dareemayaa waxa uuna ku dhimanayaa saaxiibadiisa agteeda waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro dad ayaa biyo la'aan iyo baahi heeso saas ay tahayna ramadaan ayaa soo dhow marka inta la gaarin $10,000 inaa u aruurina ayaa jeclaysanay idinkana sadaqada hayreysaniina waxaa awoodiin ku soo dira nambarkan waxaa ku filan $10,000 oo daawatay muuqaalkan calaa qofna uu dhiibay $1 oo keliya filimkan waxaa qoray kabtan maajid waxaan codeeyay aniga cabdulxaliim cali waxaana adidgareeyay isla kabtan maajid haddii aad ka shay fadlan walaysa amran marka kuwaad muuqaalkan like saar youtube-ka kabtan maajidna subscribe saar si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigeeno filimkan magaciisa waxaa la dhahaa da'aan hiilar anigana cabdulxaliim cali waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo maca salaama